ചോദിക്കുന്നത്. ആ കിച്ചുപെല്ലാം പവളാന്നൊക്കെ വകിലും halkaanannagaan tuuranaa garoonkaan u soconnayoon soo dhawaynayna cabdirashiid xidigoo nala diiday shacabka reer jubbaland. Jubbaland annagu dee jubbaland ma qabna, waan jaray shacabka reer jubbaland ka midnihi miyaa musharacayaagii aanu soo dhawaynayna, waa nala diiday. Waxaa nalagu yaru joognaa calankii jubbaland baa wadalaa, annagu muwaadiniin ma nihinayaa.